kulankani oo isugu yimaadeen shaqaalaha iyo masuuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu taageerayay laguna bogaadinayay howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sifeynayaan qawaarijta Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowladaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka. Xogayaha joogtada ee wasaaradda Faisal Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro qawaarijta uu waajib ku yahay qof kasta, muhiimna ay tahay in laga qayb qaato. Hadafka iyo shirkeena wax kale ma aha. Waxaan dhammaantood wada ogsoonahay inuu waddanku dagaal ku jiro, mid military, mid dhaqaale, mid siyaasadeed oo lagula dagaalamayo nimanka khawaarijta ah ee waddanka mushkilada iyo dhibaatada ku haya. Mujtamaca Soomaaliyeedna uusan nabad iyo horumar iyo kala dambeyn iyo dowladnimo uusan heli karin haddaan ayaga laga adkaan. Cid kasta oo jiritaanka iyo dowladnimada iyo kala dambeynta kasoo horjeeda in ay tahay in meel lagu soo wada jeesto, waxaan wada ogsoonahay in madaxda qaranka oo dhan ay dagaal ku jiraan, waddankuna uu ku jiro xaalad dagaal. Annaga wasaarad ahaan marka mas-uuliyad baa naga saaran. Annagoo ka wakiil ah dowladda qaybaheeda kala gedisan, annaga waxaan nahay wasaarad ka mid ah xukuumadda. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo 200 ku dhawaad ahna waxaa ka saaran mas-uuliyad inay qayb ka geystaan wax alla wixii qofka karaankiisa uu ka geysan karo haba yaraatee. Wasiir dowladaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Abukaato Muumine Sheekh Cumar oo shir guddoomisay kulanka maanta ayaa waxa ay sheegtay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin taageerida iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka oo howlgallada lagu ciribtirayo qawaarijta Al-Shabaab ka wada deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan qawaarijka arxaga daran ee Al-Shabaab. Maanta wax kale meeshaan uma joogno, waxaan u joognaa dagaalkii wejiga labaad taagan maanta lagu jiro madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uu dagaalka hormuud u yahay oo u joogo inta qawaarijta lasoo afjaro, annagana maanta waxaan halkan u joognaa sidaan u taageeri lahayn hiil iyo hoobo aan garab u istaagi lahayn aan u nahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Marka dhammaantiin waxaa la idinka codsanayaa annagoo ka ambaqaadeyna go-aankii ra-iisul wasaaraha ka soo baxay oo ahaa in la garab istaago, muxuu ahaa hiil iyo hoobo in lagu garab istaago ciidamada dagaalkan wejiga labaad maanta uu taagaya. Marka wasaarad ahaan waxaa la idinka rabaa inaan garab istaagno annagoo hormuud ah wasiirkeenii maanta wasaaradda cadaaladda arrimaha dastuurka wuxuu jiraa dagaalka furunta hore uu jiraa. Annagana maadaama aan joogno maadaama furunta hore aan jirin, laakiin inaan garab istaagno hiil iyo hoobo ku garab istaagno haddii dagaal loo baahdo dagaalka inaan aadno. Dowladda Soomaaliya ayaa ka go-an in waddanka ay ka saarto gebi ahaanba qawaarijka arxanka daran ee Al-Shabaab. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.